لكن جنري ديسو يا دري وين سويديا عبد الله كلون جيس ضد وكمدها أيام وأمرة أملاقي قرحة حفيز كيس لو وحري أسادري إيو تيم كيس قال وحكمدها الله محوها جنرال محوها محمد نور جلال أو شباب لو سوء هذا السدي عبد الله كلون جيس وأمرة داس ساقيب قاح إن عيدن كاس قيب كمدها لبرة محوها قوم اللودمة أما خليس نبلبرة سأي ما لحد فرح مياه حروا عبد الله كلون جيس دول الصومالي إني محكمة ظهر كينتو إن محاي هذه حصانات البابين توشيغان على قاعدو عبد الله كلون جيس دول دو شيغاي وأمانا يكتر سناي وحاي هذه دولة شباب عدي دي الشي إكران تهليل أيا آمنة دي شيو حلو أنا من الله ونحرست عبد الله كلون جيس وحكو إيدي سي هاي كيسس بدن أما محوا هاي تعدي بدن أصغى إيو ضد قرار تدك على أن شيء دول عبد الله كلون جيس وحجوا دولدي فرماجة ماش ليرة هذا النبي سجود ده قايف تشغالها أيوه وحين سر أيوه مؤامرة ده تعديل وجيس وحاكم ده إخوان تحليل فرح وأصغى يعني وياه لندن بدك وقدرنا العريه وقدرنا عديم هذا الله هيو ماش ليرة هذا النبي سجود ده markii gabadhaasi tacadii farabaan asaga rag oo hormuud yahay ku sameeyeen oo shariicada islaamku aysan ogoleen kadibna jaan ee xirmeer ee tilwaay maashi ku qashay inta waxa dheer kadib waxay u direen inta shabaab la hadleen ay waxay yiraahdeen gabadhaasi lacag baan idin siinaynaa inaad adigu sheegatiin wa tanbiga inta la'eg ninkii galay ayaa maanta wuxuu eedeynaa dawladda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kiciyo bulshada Soomaaliyeed ee dawladooda la shaqeynayso waxaana waa Cabdullaahi kulan jiis dawladda Soomaaliya inay maxkamada hor keento in maxay ahaadee xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado in maxay ahaadee yaani dunuubta yitaadiida oo galay in laga jaaziyo asaga iyo dad qaratada kala oo weyn yahay Cabdullaahi kulan jiis dawladdu sheegay oo amaan ay ka tirsanahay waxa ay ahayd dawlad shabaab ummada Soomaaliyeed marka waa in ay xusuustaan dawladdaas bareegatada ahayd ee shabaabka la shaqeynaysay ama shabaabka ka tirsanayd waxay sameeynaayeen ma erayis waxa kamidayd in kulan jiis yiriso raxmatullaahi alayh إلهي أنا حريست أن قيمة بدن بوهاي لكن جنري ريسو يا دري وين سويديا عبد الله كلون جيس ضد وكمدي يا مؤامرة أملاقي قرح حفيز كيس لو وحري أساد دري يو تيم كيس قال عبد الله كلون جيس وحو حلس هريوان نقان ودولده كده حسمينا وتعديدة شارك الدولد وكسمي حدوكتهين لباتوين أو جيس وحاكم ده dawladdaas ay geysatay oo Cabdullaahi amaanaya waxyaabihii ka dhacay bay dhabo dadka lagu laa waxa kamida cun qabtay inta la saaray Jubaland waxa kamida Allah muxuu ahaa general muxuu ahaa Maxamed Nuur Galaal oo shabaab loo soo adeegsaday Cabdullaahi kulan jiis muamaradaas asa qayb ka ah hoteelkan maanta shirki jiraad aan ku qabanayna madaxweynayaashii xurmada lahayd من حلبان أو هاي منا أو هاي مدحوينه هراء واتي دل كود الوقشي عبد الله كلون جيس ديارة شيخ شريف أو وسع عظماء شليرة هذا كسمايا أصاقص حيوانا ساعر إلى لبديه وانن محوى مدحوينه احترام له بلدوينا قرحي كدعي أو أي مؤامر ده أبابولين سئانا عندها الشعب كاس أقبانين قرحي أي أي دورش كدول سمايا دي قعبيدي هو هاي كجري الدول داس حلبان آمنة سيدو الشاقي رئيس الوزاري هورا محمد حسين روبلة عدي دي الشي إكران تهليل أيا آمنة دي الشيو حلبان من الله ونحريست وردتك يوحاسو اللي باعتا أمليقي وحاسو أمد الصومالي الأوقي بارمانكي الصومالي أفد دوبي شرعي كتنتي دستور كاد وكالله إنا كلو نجيس وكي ay inta xilibanada corruption gareeyeen waa kuwii ciidanka Soomaaliya kala qaybiyay
oo ciidanka Soomaaliya yani ay qabiil qabiil kula baxeen ciidanka uu ka hadlayo leeyahay ciidanka Eritrea marka hore waxay ku khaldeen in ciidanka la geeynaayo dawladda ay muxuu ahaay qadab markii dambe waxay geeyeen dawladda ee aan walaalahay ee muxuu ahaay Eritrea waxaad ogtiin saraakiil la wareysto ciidankaas kamid ah inay sheegeen ciidankaas waxa la baray inuu mu'aamarad ahayn siyaasiyiinta lagu laayo oo waliba yacni koonfurta Soomaaliya in dekedaha Soomaaliya lagu dumiyo in muxuu ahay maraakiibta la raaxay lagu xiro alxamdulillaah in ciidankaas qayb ka mid a la bara muxuu ahay qoomaloodnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxdu farxumeeya dowladdaas waxay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah muxuu ahay 2000 dad ku dhow in muxuu ahay ay shaqaalaysiisay oon ciidan dowladeed ahayn oon shaqaalaha soomaaliyeed ahayn oo loogu talagalay ummadda inay caayaan qaybna tababareed intay dadkii qabtaan ay ka duubaan waxa la yidhahda video camera oo qofka cawradiisa la duubo qofka la handada war meeshaas ilaahay baa idinku dhaariyay ma dowladaa taal waxay ahayd dowlad shabaab la shaqaynayso waxay ahayd meeshaan soomaaliya waxaa qabsatay ee bareegaadta hoosa waxa la dhihi jiray haddaan soo laabto midda qabuuraha ina kulano qabuurahaasi waxaa ku aasan dadkii adigu aada dishiyad oo boqolaala ku aasan qaarna gacantaada isku gishay qaarna adaa sababay waayo xilligii coronaviruska mashiinkii dadkaasi muxuu ahaay naqaska ama maxay ahayd yacni lagu daaweynay oo yacni dadkaas ay ku helayaan ayaad ka qaadatay dadka ay kulli waa neef qabatoode waxaad ka hadlaysaa qabuura culimmada soomaaliya ay maxay ka hadashay sheekh maxamuud cabdilaahu cariif ka hadla caalimka soomaaliya qabri waxaa lagu qabri qofka waxaa lagu aasi karaa saddex shay meel waqaf ah meel milkigiisa ah dhul cidna ay laheen oo dhulkan baadiya waa lagu aasi karaa milkul kayr anigu culimmadan ka mid ahay walow hadda aan ku jira siyaasadda meel dad ka dhexayso qof aan loo idna laguma aasi karo waxaad keenteen dadkii ummaddii soomaaliyeed ee tabaaleysneed inaad lacag dhex keentiin ood lacag u dirtaan ood abaabushaan ood meeshaad nafka jirisaa waxaad ka hadlaysaa dad meel sharciga ogoleen inta lagu aasay meel kale loo wareejiyey dhul loo diyaariyey dadkooda la ixtiraamay culamo ka jawaabtaad ka hadlay waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed inay nimankaasi ka digtoonaadaan oo waxay sheegeen aysan dhegaysanin waraabaha dadka ciswaakii ee hadda idaacadaha ka hadlaya ummadda soomaaliyeed waxay moodaan inuu qalbigooda dhintay waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed qalbigooda waa nool yahay waa soo jeednaa dalkan inaad muxuu ahay xaaraan dambe ku maamushaan inaad muxuu ahay dhiiggiisa daadisaan inaad shabaab keentaan dambe mas-uul garaysa biidhnillaahi albaari halkaas daan ugu gudbo waxaan rabaa dowladda soomaaliya inaan soo jeediyo baaq dowladda soomaaliya madaxweyne xasan sheekh ra-iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka golaha wasiirada dhammaan qaybahooda kala duwan maanta waxaa ceeb ah ina kulana jiis iyo kuwa hordhaca uu yahay oo ah muxuu ahay dad qalatada ah inay xasaanad sheegtaan oo ay dowladda caayaan oo shacabka kiciyaan oo yacni eedii galeen iyo nagarihii dadkii laayeen ee dunuubtooda ay ku caddahay ee la haayo in ay maanta inay dowladdii soomaaliyeed madax ka tihiin inay dumiyaan ay go'aansadeen war cadaaladii aaway maalintii aada mucaaradka aheedeen dowladda soomaaliya annaga mucaarad kumanihi laakiin waxaan rabaa inaan baraarujino maalintii aada mucaaradka aheedeen waa damqanayseen ballanqaadii waaweynaa samaysan oo macnaha xagga garsoorka dadkaas inay qof walba la geyn doono waxaan rabnaa nimankaas ina maxkamada geeska dhaaf maanta waxay u awoodeen inay yacni xukun ay raadiyaan war dembiile xasaarad ma leh ina kulana jiis iyo tiimkiisaas muxuu ahaa dad qalatada ah oo ergaan magacyadu sheegeen in maxkamadda la horkeenaan rabnaa inay ummadda soomaaliya cadaaladda ku qanacdaan rabnaa waxaad ogtihiin cadaaladda iyadaa nabadgelya sayidina cumar radi allahu canhu ayaa waxa nima u yimid asoogeed hoos jiifo markaasna khilaafadii islaamka haaya wuxuu yidhi xakamta facadalta uma aminta uma nimta wuxuu yidhi waad xukmisay cadaalad ayaad samaysay
سيدنا عمر ايا نكاس ودهايا كدبنا واد امن نقط كدبنا واد ساحتو هدي عدالته للتوسيه حتى استاف ملاحظ ما باهنا شباب واسك تغايا وعربنا مركا نمكاسي ان هور وهدلني اي دلكان يدكان بابيي اي مخو هاي برعد مملكه اه ان دلكان لغ هور جوجسد عدالته لهور كان ربنا إن أمد بلنقات كنت أسميسين إن أدفل السيان ربنا هو رئيس إهرانك إهران تاليل فارح هو رئيسه وصدح بلو صدح سنة هو إذا داي أوينيس مدح وينو قرصورك ضلك وادسيه شبابا معانو بلسارة قعانكو ديليا لكينا إن احترامته نمكي عدي نفتا على حاليس قليي إعر إبلكو ديدي حدنا ربي الدولة دا الصومالي وما لحد كتر هاي ومضى الهجان كوا إني معه إنا كتر رهبو وضل كان إني شباب كوري جان رهبو إنا إنا حتى دعوة ما وإن نبي سود ما أنت وحاء هروج ونن لرا ما صلاة طبعا هو هيا فيرل كي يعني كيس كسو هيا سو ما أنت حلو ريد كشيء هذا وحاج جو على سيمسن بروشة وإن بار وإن الأمر أنا بسجود يقدر صارك وإن الأمر كيس كاس إلا دقاجي أنا قد دولة دا أنا شقي صار حالك أنا دولة دا أنا محوها هي وحقة بتصار حالك أنا شقينك أما لا دجالك أرجع سد أما قاك وحود أنا أنا قام محوها إن جربت هذا رنتي ضد قبور إيه وحاسك مشغولة منهم حرمنا أمريكا ضد كاس ضد قرط تضع إن هو هاي ومضى على الهرج يكسر حسانات قف يعني دين بكم إيرالس ورغم كان حسانات ده هلاقي قاعدة ومدة سومالي هلاقي قفت سيدو أكرم عرى إنك شوقي بقى مدة سومالية لحي اللي باتنك بيش أنا كجرنا وحلي إكران تهليل أي أفضل بتين تدخلت تدي أو مع أو هاي أو هجامين أي أنا فرماجي كولونجيس يو برعدي كلام marka waa in banaam bax u sameeyaan neerib walaga abaabulay dunida calaamada dhan waa in laga xusaaritaas waa in laga dheedhiyaa in maxkamada loo keeno aad u mahsantihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh